بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن السلام يا قدونك لبدا أقل وحن سيدوك السلام يا قدقى قبن قابضة دور الشدة وهول أذك وقت كوبن كسو قبطي وحن سيقارنا والسلام يا بارلبانك دمان يمد الصومانية دمان تود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سيقارة دنو السلام يا قدونك قبرنا كريه كتير تسنة كان يوسو قدبتي إني ودنك تلديس وحكا قبطه بسعادية السمطر مدري يعني مروين وحن در إنسان هاي دمانتين هميقة يرجدة عن ذلك كقبنه دمانتين iyo Soomaali meel ay joogto dal jacayl diin jacayl ayaan hoggaaminsa taasna waxay keenaysaa mar walba rajo inayna geliso dadkeennuna inay firfircoon yihiin soo jeedaan dad waxtar la yihiin waxaa lagu arkayaa dadkeenna tagay dunida daafaheeda marka loo fiiriyo ama Maraykan ha noqoto ama ha noqoto Yurub ama Afrika sidii ummadu ula falgaleen wax uga qabsadeen dowladahaas kaga mid noqdeen waxbarashada kaga mid noqdeen marka dal dadkeennu waa dad tayo leh waa dad madax bannaan waa dad xor ah waxaan kaliya u baahannahay oo annaka wadankeenna culayska badan ku haya dowlad la'aanta maamul la'aanta sharci la'aanta iyo aafooyinka ay keeneen dagaalada sokeeye haddii taas laga baxana waxaan isleeyahay waddankeenu inuu noqon doono waddan barwaaqo leh horumar leh horan uu socon karo adduunyadana la jaanqaadi karo ilaa aasaaskii dowladda hadda jirta 20-kii sano la soo dhaafay waxaa jiray tiir mar walba aan ku taagnayn oo ahaa dowladnimadana uga dhowaanaynay oo ahaa qori isku dhiibka doorashada taasna waxay noqotay mid simbiridxa u dhow 5-tii sano la soo dhaafay oo fure cidiye leh lagu mitiday haddana halkeenna soo gaarsiisay waxaan isleeyahay in la sheego ama la magacaabo inaysan doorashadii keliya oo dowladnimada salkeeda ku taalay aysan mar kale naga fakan waxaan ballan qaadayaa oo marka horeba soo jeedinayaa in haddii codkiina aad isiisaan in hawsha u horeysa oo ka shaqayn doono inay noqoto doorasho qof iyo cod ah taas ayaana kabeysa doorashada laftigeeda ayaa kabeysa inay noqoto dib u heshiisiin inay noqoto dadka wax tabanahaya oo ayagu dareensan ama 4.5 inuu dhibay ama oday dhaqameed inuu dhibay in sacabada iyo socodkooda iyo doorashadooda looga gudbi karo dhaqandaradaas iyo dowlad la'aantaas walaalayaal marka mar walba oo dowladnimadu ay bilaabato oo xukunka dadka yimaada waxay isku dayaan inay kuwii hore waxay ku qaldameen ay suubiyaan oo ay isku dayaan inay xukunka xuu ku hayaan ama ay si gaara u leexsadaan haddii marka taas wax lagu dheefahayo ama wax lagu helahayo taariikhdeena Soomaalida ayaa soo xustay mar walbana keenaysa isbeddel qof walbo kursiga isku dhajiya ama doorashada boobana cawaaqibteeda iyo dhibaatadeeda waxay horseedtay waddankii inuusan hore u marin dhaqaalihii inuu burburo marka in lagu waana qaato haddii aan tix gabaya ama tuduc gabaygii ku jiray gurmad ee gaariye ku soo daro wuxuu lahaa haddii gubi kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaadiya waaye arag in ileen geed ileen waxba dhaatin geed marka haddii qofka muwaadinka Soomaaliga uusan akhrin taariikhda uusan ka fikirin meesha wixii la soo maray ee sanad walba lagu celceliyo wixii la soo dhaafay in xukunka la boobo la isku dayo gacan maroojis la isku dayo musuqmaasuq inay meesha ku soo dhammaanayso marka waa middii ay lahaayeen Ingiriisku ay Ingiriiska ku lahaayeen doing the same thing, accepting different results waa
insanity waa waali haddii aad ficil samaysid oo aad filaysid wax kale inay aad ka heshid. Marka walaalayaal, mudanayaalay, mar weyn siyaasaddayda aan rabo inaan waddanka ku hoggaamiyo waxaa saldhig u ah amniga iyo horumar. Amniga iyo horumarkuna waxa weeye, 4 sano ka hor tartankii baarlamaanka aan hor istaagay waxaan ka sheegay inaanna amnigeenna gacanta ku hayn, inaanna dhaqaalaheenna gacanta ku hayn, inaanna siyaasaddeenna gacanta ku hayn. Maantana waa dareemi kartaan annagoo doorasho u taagan intaan hoolka ku jirnay in qarax iyo laba ay ka dhaceen magaaladan. Amniga horumar laga gaaray iska daayay. Waxaan joognaa maanta sannadkii hore 5 sano ka hor inaan baarlamaanka magaalada dhexdeeda aan hadal jeedinta ka suubinay, maantana aan joogno airport. Haddii amniga aan dib loo eegin oo sidaan lagu sii wadana, waxay noqon doontaa doorashada soo socota mid aadi doonta dalka dibaddiisa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan barnaamijkayga siyaasadeed ku soo koobo dhowr qodob oo aan ahmiyad gaara siin doono. Taas oo ah midnimada iyo wadajirka dalkeenna Soomaaliyeed. Walaalayaal, haddii midnimada aan ka hadalno, ma ahan midnimada keliya ee juqraafi ahaan, ma ahan midnimada keliya ee siyaasad ahaan, laakiin in laga hadlo midnimada wadajirka qulubta dadka Soomaaliyeed inay isjeclaadaan, inay isfahmaan, inay hadaf gaarana leeyihiin. Markii dadku ay qulubtooda meel u wada jeeddo ayaa midnimadii waddankuna ay jiraysaa. Laakiin dad sharci keliya isku hayo, xuduudi isku hayso, oon meelna u wada socon, midnimo kama imaanayso. Qodobka labaad oon rabo inaan barnaamijkayga ku daro waxa weeye dowlad dhiska iyo hannaanka dowladda. Dowladdii waxay noqotay Soomaaliya, ama habdhaqankii Soomaalidu waxay noqotay in dowladdu ay noqoto wax ay leeyihiin ama shisheeye ama qolo gaara, ee aysan dowladdu noqon wax u adeega dadka shacabka. Dowladnimadu sannadkan oo casriga la joogo waa inay noqotaa wax utility ama loo baahan yahay, adeeg loo baahan yahay, oo lamida caafimaadka, oo lamida biyaha, oo lamida aqoonta, oo lamida korontada. Haddii aan dowladnimada ka dhigno wax qolo gaara iska leedahay ama kambani gaara iska leedahay oo lagu shaqaysto ama qolo gaara iska leedahay, waxay keenaysaa dib u dhac iyo murankan iska dabawareegan hadda dalka ka jira, oo mar walba dowladdu ay noqoto qofka ku fadhiya in la yidhaahdo kooxdaasaa iska leh, dalkaasaa taageera. Marka dowladnimadu in loo fiiriyo dastuurka ay aan ku wada shaqayno. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan barnaamijka ku daro waxa weeye nabadda, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta. Annagoon is yeelyeelay, waad ogtihiin nabaddu meesha halkay marayso maantay. Nabadgelyo la'aan ayaan ugu koobtay dowladdii haddaan nahay ama dadkii dowladda ka ag dhowaa inaan hal dhinac magaalada ka deganaano, in maanta doorashada halkan lagu qabto, in ciidamo walaalaheenu Afrikaana ay weli joogaan. Sannadkii hore markii ballanqaadyada la samaynayay waxaan hor joognay dad badan oo lahaa ciidamadan waan ka kaaftoomaynaa walaalaheenna 2 sano, laakiin waxaa moodaa inaan loo dhaqaaqin ee hadda lasoo badinahayo. Marka amni darradana waxaa keenaya cadaalad darrada. Dad baa weli wax tabanahaya, dad baa dib u heshiisiin tabanahaya, gobollaa weli dib u heshiisiin raba. Intaasoo dhan intay tabanahayaan, cadaalad la'aanta amni ma imaanahayo, horumarna lama gaarahayo. Dib u heshiisiintu marka waa inay noqotaa mid tuulatuula, mid degmadegmaa, mid beela iyo mid siyaasadeed, mid dhaqaale intaba. Laakiin inta la isgacan maroojinayo walaale, amniga iyo cadaaladu meelna ma marahayaan. Amniga iyo difaaca qaranka ayaa ah qodobka afraad oon ku daray barnaamijka siyaasadeed. Waxaan aaminsannahay in ciidamo la sameeyey, in Afrikaan nala joogaan, in haddana shacabkii ay weli dayacan yihiin oo waddankii amni uusan ka jirin. Anigu waxaan soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed amnigooda gacanta loo geliyo, oo aan la dhihin amnigu waxaa iska leh qolo gaara ama dowlad gaara iska leh, laakiin shacabka in laga hawlgeliyo, macallimiinta, culummada, hooyooyinka, ardada, qolo walba
in la yiraahdo amniga idinka ayaa ka mas-uula oo aysan wuxuu iska noqon ballanqaad beena laakiin wax dhaba oo laga shaqeeyo oo ayaga gacantooda lagu xajiyo. Hadda waxaad moodaa amnigii sannadkii hore markaan tartamaynay amisom ayaa jirtay, sannadkan ciidamo kale ayaana loo sameeyey amitis. Marka haddii aan ka sugayno amnigeena in adduunyo kale ay sugto, waqti dheer ayaan sugaynaa. Marka walaalayaal, inaan dib isugu noqonno, degmooyinka ku laabanno, inteena awooda inay amniga wax ka qabtaan, inaan amniga dowladdana loo dayn, ciidankana loo dayn, laakiin shacabka lagu celiyo gacantiisa amniga. Adeega bulshada, waxyaabaha dowladdu u dhisanta ugu horreeya waxa weeye inay dadku u adeegto, oo sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, intaasoo dhanna waddanka lagama hayo. Hadda dowladda ayaaba culays ku ah shacabkii ayay ku noolaan lahaa. Marka si taas looga baxo, in dib eegis lagu sameeyo adeega bulshada oo la fiiriyo dhaqaalaha inta lagu bixinahayo, inta lagu bixinayo ciidanka, inta lagu bixinahayo waxbarashada, waxaan ka shaqaynaynaa inaan raadino dhallinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon oo maskaxdeedu furan tahay, in aan gaarsiino heer ay dhoofiyaan aqoonta, taas oo ayagu halkan jooga ay ka shaqayn karaan meel kastoo adduunyada ka jirta. Laakiin haddii aan waxba la barin, haddii aan caafimaadkooda la dhowrin, intaasoo dhan lama gaari karo. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka la xiriira arrimaha dibadda, oo ah arrin aad iyo aad annaka noo saamaysa, kuna aadan meesha aan qalfoofka Afrika kaga naalno. Taas ayaa oo noqotay biyo mareenka ama jidka adduunyadu isaga gudubto. Waxaa kaloo annaka si gaara noo saamaynaya dowladaha dariska, waxaa si kaloo gaara noo saamaynahaya dowladaha kulligood eeganahaya inay meesha jilicsan adduunyada ay ayagu ka degaan. Adduunyadu hadda waxaad moodaa in ay ka baxday meesha hal quwad ka talin jirtay, ee quwado yaryari ay meel walba ka talin doonaan. Hadda waxaad moodaa sharciyadii adduunka in lagu tumanayo oo ismuquunis uu jiro. Marka si aan waxaas uga badbaadno annagoo isdiyaarinayna tabarteennana og, waa inaan ka shaqaynaa inaan dadka dariska, dowladaha kale iyo caalamkaba kula noolaano siyaasad dhexdhexaada oon danteenna ka fiirsanayno. Qodobka ugu dambeeya oo arrintan la xiriira ee barnaamijkayga siyaasadeed waxa weeye horumarinta dhaqaalaha. Waxaan beri dhaweyd ka hadleynay in khayraad waddanka ku jiro. Ilaa waagaan dhashay waxa la waddankeenu waa qani, laakiin weli waan taaban la'aan meeshii nala ka jiray. Hadda waxaan ka hadleynay beri dhaweyd in batrool la soo saaro, laakiin waxaad ogaataan weli inaana galley aanaa beeran karin, galley inaana beeran karin. Marka batroolka la soo saaro, waad ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatooyinka uu leeyahay adduunyada. Waddamada batroolka soo saara iyo waddamada aan batroolka soo saarin, noloshooda waxaa fiican kuwaan batroolka soo saarin. Waxaana keenaya waxyaabahaas waxaa ka mid ah corruptionka, musuqmaasuqa, iyo isku hallaynta in dhaqaalihii kale la curyaamiyo oo ay dowladdu ku koobnaato keliya lacag uga soo galaysa kirada batroolka ama macdanta. Marka waddamada waxaa ku dhacaan oo kale oo curyaamiya kaabihii dhaqaalaha kale waxaa ku dhaca wax la yihaahdo Dutch disease. Marka saad taas uga badbaadno oo uga badbaadno aafooyinka ka imaan kara qaraxyada ama shilalka ka imaan kara batrooladan ama oo la xiriira arrimaha bay'ada, inaana batrool aadine aan balgalay aan isku dayno inaan beerano marka hore intaana batroolka aadin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa doorashadu waa dib u heshiisiin, waa horumar, waa rajo. Marka waxaan rabaa iyadoo hadda baarlamaanku cusub yahay in walaalayaal, iyadoo dagaal badan laga soo galay, qof walba suu kursiga ku soo qaadan lahaa, annakuna dalkuna weji fiican loogu furi lahaa. Waxaan rabaa inaan dib u heshiisiin ka dhigano doorashada laftigeeda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tuduc yar oo ka mid ah tixdaas gaariye ee ahayd gurmad. Wuxuu leeyahay, haddaad gorad diidan tahay
ku koob dirirta gurad ha nicin gobolku ka yimid ha goyn xargaha ha goyn waxa la isku yahay waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh